maamulka degmada Ibraahin Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka fuliyay xaafadda Aadashiine ee degmadaasi. Ololahan nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha degmada iyo sidoo kale shirkadda gurista qashinka ee Kibis ayaa ah olole nadaafadeed oo u gaar ah degmada Ibraahin Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Kibis Ismaaciil Caymis iyo gudoomiyaha degmada Ibraahin Koodbuur ee caasimadda Hargeysa Maxamed Salaan Maxamed Subeer. Waxa ayna bulshada ugu baaqeen muhiimadda ololahani uu leeyahay. Maanta waxaan joognaa oo aan olole ka wadnaa degmada Ibraahin Koodbuur iyo shirkadda Kibis oo dhammaystiran saldhigga Aadashiine agagaarkiisa istaanka weyn ee ku yaalla. Halkaasi oo aan la tacaalayno bacda qashinka lama yaallana dhibaatada ina haysataa ee u badani waa bacdaas oo duulaysa. Marka waxaanu maanta ololaha guud u qaadnay sidii bacda loo cidhibtiri lahaa, bacda oo dhibaato badan inagu haysa oo aan dee istaageyno dadkii muwaadiniintu doorkii muwaadinku uu maqan yahay. Sababta waxa weyaan bacdani waxay ka imanaysaa kolayada qaadka iyo meheradaha yare lagu qaylo, dabadeedna qof waliba labadii bucoode uu midna gelinkii hore ku qaylay midna gelinkii dambe ku qaylay uu sii deynaya. Dabadeedna waxay dilaysaa deegaankii iyo bay-addii quruxda badnayd. Iyadoo imika aynu isku gelayno insha allah xilligii roobka, waxaanu ugu talagalnay si aanay dhirta u dhibaataynin inaanu wixii imika saaran ee ku dhacay jiilaalkii aanu ka qaadno. Waxa kaloon iyagana halkan muxuu ahaa u fariin u marinaya dadka dhisanaya guryaha. Marka ay dhisanayaan gurigaasi wuxuu sii deynayaa muxuu ahaaye bacdii sibirka iyo dadkii ka shaqaynayay ee kuuliga ahaa oo mid waliba uu labada gelin dee bacahoodii isticmaalayo amba raashina ku soo qaato amba qaada ku soo qaato. Dhibaatada u badan waxa weeyaan waa taasi, waa degsiimo cusub. Degsiimada cusub ee fidaysaana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dhirtaa quruxda badan le ee aynu u baahan nahay aanay bacdaasi inagu waxyeelayn. Maanta waxaa halkan hawshana la soo qabanqaabiyey oo shirkadda Kibis ahaan gudoomiye Subeer oo degmadan culays badan iska saaray sidii aanba wada ha noqoto oo jid loo maro qashin ha noqoto iyo ku biyo loo maro iyo sidii uu u samayn lahaa wadooyin wanaagsan oo maxaa yeeday maanta dadku uu adeegsado. Ninkaasi insha allah degmada culays badan buu saaray aad iyo aadna waa lagu mahadinaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waa nala leeyahay. Wixii ahaanu hawl uga baahanana insha allah si fiican buu noola qabtaa. Waxaan hadaba ku gabagabaynayaa deegaankaanu maanta joogno ee uu kow ka yihiin istaanka basasku, dhowr boqol oo bas baa halkaa istaaga, mid walba laba bocood buu sii deynaya. Waxaan leenahay gudoomiyaha basaska iyo basleydaba waynu wada leenahay deegaankii, idinkuna waad ku faa'iidaysanaysaan. Marka meesha aad ku faa'iidaysanaysaan ee aad joogto ku tahayna waxa qurux badan ee qurux badnaato. Walaalayaal, waxaan idin leenahay bacdaasi gaadhi waliba labadiisa mid uu sii deynayo ha qabto ha gubo oo ha xidhxidho oo bacda uu kusii deynayo deegaanka ha ka daayaan leenahay. Marka wixii ka dambeeyana insha allah kolleyde waxa hawshaa la wareegi doona degmada. Maanta waa wacyigelin, wacyigelintaa wixii ka dambeeyana istaanka basaska sidaa loogu nadiifiya baa lagu joogteyn doonaa insha allah. Wixii inta ka dambeeyana waxaan ku wareejin doonaa insha allah gudoomiyaha degmada. bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 14 bishii saddexaad, waxa weeyaan waa waqti roobaadkii, biyomareen ha noqoto ama meelaha qashinka ha noqoto. Dadweynaha degmada Ibraahin Koodbuur iyo Hargeysaba waxaan leenahay qashinkana iska fogeeya, meelaha biyomareenadana ha la iska nadiifiyo dhammaantood. Saaka halkan waxaan joognaa waxa weeyaan saldhiggii Aadashiine istaankii u dhowaa ee basaska, gudoomiyaha basaska, basaska waaweyn iyo guddi istaamaedka labadaba waa la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta waa naga hagaajinay ee nadiifinay ololaha aanu galay nagala qaybta ahaydeen. Waxaan idin tusaynay qashin ka soo baxaya inuu ka soo baxayo meheradahan yare lagu qayla iyo basaska dhexdooda, nin waliba laba bocood afar bocood buu bal bacdaad wax kala qabal bacdaad gurud ku samee si aanay dabaysha u qaadin dhulka waa loogu iman doonaa. Taas aanu leenahay dhirta waa adiga arkay gebigeeduba faraawl bay noqotay, waa bacdaa yare lagu qaylayo meheradahana dhammaantood waa lasoo marayaa. Wixii shirkadda ku xidhnaan waaye tallaabo sharciga waafaqsan iyo garaax baa laga qaadi doonaa, saldhiguna intaas inoo jiraa. Marka waxa weeyaan wada shaqeyn wacan baanu leenahay, ha la dadaalo. Saaka halkan waxaa ka shaqeynaya shaqaalihii degmada Ibraahin Koodbuur iyo shaqaalihii Kibis. Way ku ammaanayn shaqaalaha degmada Ibraahin Koodbuur hadday dhismo tahay iyo hadday olole qashin tahay iyo hadday olole wado laga sameynayo tahay, intaba hormood bay ka yihiin. Joometarada ayla jooga, kormeerayaasha bayla jooga, cashuur qaadayaasha barbaad jooga, Kibis oo iyaduna isku dhan baa joogta, gaadiidkeed baa joogta, odagoodii baa jooga, maamulkoodii baa jooga. Ismaaciil waan u mahadinaynaa, waa shirkadda ugu horreysa Hargeysa ee qashinka ka gurta caasimadda Hargeysa.
aad baan ugu mahadinaa waa noo dhaga fudud yahay wixii aanu aan Ismaaciil waxa sa jira waxa saldhiga laftiisa uu nagala qayb qaatay hawliisa ka socda Ismaaciil waa ku mahadnaqayaa dhaga fudnaanta aad noo leedahay iyo dhaga fudeydka aad noo leedahay wax walba nala qabanayso waad ku mahadsantahay waa intana nagu sii dhawaanow dardartana waan ka sii badinaynaa wadooyinka laftooda waynu maraynaa war kula shaqaynaynaa war kula guraynaa ololo fiican baad samayso wadada degmada qaama dheer iyo udhaxaysa iyo koodbuur aruurulbuwa iyagoo shaqaalahu maraa dumarku maraan baan arkaa tan kale degmada agtiisa waan arkaa xeraawr waan arkaa intaasu meel ka sii kordhinaa shaalabna kariim saaka arrinteenu waxay ahayd inaan qolada basaska wacyigelino wacyigelintana way nagaa siinay waxaanu leenahay odayaasha basaska iyo waxgaradkooda waa sidan wax laga bedelo sidan wax laga bedelo wixii dowladda hoose looga baahayna waanu keenaynaa dhasbiinna la keenayaa sidan wax laga bedelaan leenahay Ismaaciilow adiguna gacan baynu siin doonaa shaalaabinaakin afar dhasbiin inaanu keenno labana adu aad keento labana anugu aan keeno dabeytare aynu kula xisaabtanno oo in guddistaanka guddoomiyaha aanu wada hadlay guddistaanka aanu kula hadalno inuu anada qashikan waa lagaa qaadayaa dee hawshiisa qabso saasaa noo ballan marka dadii hawshii halka qabtay waanu mahadnaqayaa arrinta waxaa nagu hogaanaya guddida fulinta dowladda hoose maayarka caasimada hogaaminayo maayar ku-xigeenka xogeeyaha dowladda hoose iyo shaqaale weynaha dowladda hoose hal tiim ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oon anagu wakiil uga nahay geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha degmada ibraahim koodbuur ee caasimada hargeysa iyo sidoo kale shaqaalaha shirkadda qashinka ee kiibisa waxa ayna ka warrameen ololahani maanta ay bilaabeen gaatu maanta waa olo noo qaasa degmada ibraahim koodbuur gaar ahaan degmada qalya ayaa shirkadda kiibista maanta waxaanu joognaa saldhigii shine waadiga arkay sida fiican aan u nadiifnay dhammaan dumarkii iyo shaqaalihii degmadu soo baxeen ilaa guddoomiyihii ilaa kambanigii shirkadda oo meesha maraya marka maanta aad baan ugu faraxsanahay sida fiican u nadiifnay waxaan leeyahay waxaan ogeysiisiinayaa nimanka basaska iyo dadka makhaayadaha ku qaylaya walaala waxaan kaa codsanaa fadlan bilis inaad maarayso bacaha ood walaal nagala shaqayso bacahaaga jeebka ku qaadato walaal ama dhasbiinka meeshii ugu dhowaad ku rito walaal intaasaa walaal ayaa naga noo waxtar ah walaal bacahani nama ficna quruxdeena iyo deegaankeena wala khasaara ayuu ku keenaysa walaal waxaan iga codsannaa walaal ee qashinkaasi inaad nala maaraysaan ood nagala shaqaysaan sida fiican ee aad nala shaqaysaan waa noo muhiim annaga waxtar bay noo tahay hooyooyinka waxaan leeyahay sharafta leh ee soo baxay ee sida fiican nala shaqeeya maalin walba waa idin hambalyeynanaa waadana ku mahadsantihiin sida fiican ee nala shaqaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin boqolkiiba boqol waa naga idinka basrinay xashiishkii waa naga xaadhnay nadiifinay waa xilligii xilli roobaadka waxaan aad iyo aad uga hadlayaa inaad iska hagaajisaan xashiishka oona idin bacaha dambe ayo waxaana idin dhigin oo qof walba deyntiisa maareeyo qof walba duntiisa maareeyo oo yaraanaysaa shaqada laakiin hadduu nin walba xashiishkiisa dhigo meesha wada xashiish bay noqonaysaa dadweynaha xaafadda aadan shiine iyo basaska waxaan u sheegayaa inay naga hagaajiyaan xashiishka oo dee iyagana waa u dan oo xaafadoodii annaguna ka shaqaynaa wayna hagaajiyeen xashiishka degmada ibraahim koodbuur iyo shirkadda kiibis siiba shirkadda kiibis waan ka shaqeeyaa waanu nimaadnaa dawaynaad naga hagaajisan xashiishka bismillaahi raxmaan raxiim halkani waxa weeyaan xaafadii inay jigjiga yar gaar ahaan saldhiga aadan shiine maanta waxaanu dhammaan haddaanu nahay degmada ibraahim koodbuur shirkadda kiibista waxaanu dhammaantayo maanta u nimid inaanu qashinka saldhiga eriyada nadiifino iyo istaanka basaska inta u dhexaysa markaa waad arkaysaan in shaqaalihii dad shaqaalo weynihii ku jiro meesha qashinka markaa waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda degan qashinka hal iska nadiifiyo waa xilli roobaadkii halana farsameeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu